أعود بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحس عدن يسوق لي وحيا الله ياب وحمر كصعدة كنا صعناية لعدوننا يدباتو ينجرة درادي ذي نصاق لي بركي أنا جمر كسبوا إني كسوع العليا وحن إني رهضة كوحدة هذا وضن كهيستة وكوح مافيا وحوك هاشنيسة هذي أمريسه inay marsadaan hadaynun umareen inayna marsanin marka waxaan ini sheegayaa in waxaan ini sheegayaa xaafadaha lagu leeyahay dagaalka ka socday ceelasha iyo dadku waa barakaceen iyo waxa weeyaan waa saddex family ya saddex qabiil oo qabiilooyinka Soomaalida kamida oo iskaashatay oo ka socota Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka socota حاسكيسا كاسا عطا حسن علي قير يا واي يشيك ده وحاويان أمالين ماي مرسادو دنّي لقباني كومونكو واحوغا كوح مرسادا مريحان كوحا حواد لا كوحا وسدح دي اسكاشتي او سوماليا هاد دادك بابي إنيسا او حوغيسا او ديليسا وانان إنيهوبا وانا بقول كيو بقول مي فهمتي حوضو وحي كأمر غاتها ناكتا مدحوينة بكي ورئي أبتيجيت وانا وحيا لمعجسة داتكي اللي لها يا والا دعا يا هدنا هبريه يا قبريه با والا قفصانا يا وحيا لها نقصة كرني وايا هدى دولد ننكا دها يا وحكما محمد عبد الله فرماجو سوماليا إني أيضو هدى ديمقراطيك لغوي شيي أو لهي شيي يا oo 4.5 lagu heshiiyay oo wax kasta lagu heshiiyay maxamed abdullahi farmaajo inuu wax kastaba lugta oo mariyo ayuu go'aan ku soo gaaray marka hadda waxa dhacaya waagii dagaaladii maxamed siyaad barre ay bilaabanayeen ma xasuusataan gabdhaha baawurta wiilasha wato waa laga la degan jiray family-ga wasaa la kubsin jiray villa soomaaliya laga geyn jiray sheekadii maanta ka socotaa la yiri muqdisho corner baa laga soo maray may fahantay wax al-shabaab la yiraaho oo la rabo in lagu marmarsiyoodana maanta ma jirto لكن شيكوين كان دعددان سدح ذان قبيل مرصد حواطل مريحان وحلقا قد قدونا إن أي الشباب يهين وحا وحسامينا يوانا بين الشباب قبل ما كفصده قبل ما حوقه حبرنا ما حوقه يا سيدي وحو جيران الله شيكو مرك سدح ذاسا اسكاف شتي سدح ذونا قو أنكو حيكا قاتان بالله سوماليا marka high school ridinina ciidamada cusub hadda la sameeyo calooshood u shaqeystayaasha waa dadkaas marka adinkay in jirtaa saad u farijignaan lahaydeen yaana in ila dhoobanin waa niman military ah waa niman ciidanka police-ka oo la isku daray oo la soo socday oo la rabo wadanka inay xaafadaha barakiciyaan ula jeedada ay ka leeyihiin waa ula jeedada kale ana hadda in sheegaya saas waa inaad ula socotaan hadda dhageysataan is up to you hadii kale tan aanu maba kala jecel laakiin wixii emergency saacadan isoo kiciyo la isoo kiciyo la isoo wacay aan ku sheegaya mid waa taasa in hal iska ilaaliyo sababaha dadka loogu mashquulinahay galmudug dhibaatada ka socota iyo kismaanyo iyo oo la leeyahay kismaanyo waxa loo abaabulaya mar dhow in robbie buha maxal dhahay ii sheeg taasan bal ku dhigan makala qaadna soonahaasi marka galbahare la rabay inay aas aas iyo ma aragta ay ku qabtaan ma taqaana in maxaa la yiraahaa in doorasho ma soconaysay ay tiri qoladii UN ta waxa meesha barkee waa loo jeedaa ula jeedadiisu waa mareexan ha guuleysta waaye laakiin mareexan maxamed cabdullaahi farmaajo guul ma gaarsiinayo ijaafo magac xumo waa markii labaad oo magac xumo Soomaaliya inay ka soo baxdo oo nin adinka in kamida uu madaxweyne noqdo oo wadanka uu lugta mariyo marka taasan ku sheegayaa mareexanku waa inay farakul maxamed cabdullaahi farmaajo laba ayaka u bannaan oo soomaalida caawa ay rabaan inay ogaadaan mareexan inuu la qabo maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu sameynayo iyo inay farakul iskaga qabtaan barkee sheekada meesha ka socota barkee la taliyaasha ya la taliyaasha shanta nin oo waalan oo googo'day oo u fadhida filla Soomaaliya iyo labada wadaad amarada ay soo bixinayaan wax Soomaaliya ka soconaya ma leh Soomaaliya boqolkiiba boqol waa dad muslimina hal diinay wataan hal dhaqanay wataan waa wili adeer waa wili abti marka waxaan leeyahay maxamed cabdullaahi farmaajo mareexan ma la qabaa baaba'a Soomaalida waxa uu yiri ku qaban maha ku qaban halkaas baa la yiri kala
kala durga la yiri waxa si geysa xogaa shabeelooyinka dhex si geeya la yiri doorasho qabo doorashada in ila sheegayo horta la qaban maayo waa been waan ugaan doontaa nadalkayga doorasho kama dhacayso soonahaasan ku leeyahay jaan nin baa la doortay nin baa la calaamasaaray waxaa la yidhaahaa axmed madow baa la dhahaa laakiin ulajeedadu maxay tahay oo farmaajo ugu mashquulsan yahay inuu doorasho kale halkaas ka qabto oo magaca mareexaanka uu ka dhashay oo saas qurunka u marmarinayo anaa inii sheegaya iyo galmudug sababaha loo marmarinahayo waxaasoo dhan waxaa ka mid aan ku leeyahay gaaladii batroolka waa timid si soomaalidu ayna sirta u ogaanin oo batroolka shaqadiisi jaawaa la istaaray aana loo ogaanin waa in gobollada laysku mashquuliyaa waa in soomaalida lasii jeediyaa saynan u soo jeedsanin aynan u xisaabtamin may fahanti waana waxyaalaha waana ogaan doontaa waana waxyaalaha oo u tegay maantay ninka la leeyahay xasan cali kayre oo xalay itoobiyaanku ay u dhahayeen saan soo dheh saan soo dheh laakiin way ku danaysanayaan barka itoobiyaanku waa dad aqli badan waa very clever people waaye xasan cali kayre iyo farmaajo waxay ayagu rabaan inay afka u geliyaan markaasay intay waddan kale la tagaan ayaa ajinabigu ku qoslaa barka waa la dareemayaa itoobiya inay soo buufisay dan itoobiya leedahayna ay waddo marka waxaan in leeyahay sheekadii batroolka waa bilaabatay bilaashayaa badda aynu kugu sii jeedin badda waa la sugahayaa soomaali hurdada ha laga kaco dadkan dadka xoogaayana waxaa laga xukumaa dilla soomaaliya waana la yidhi al-shabaabna ma ahan waa xawaadle waa murursade waa mareexaan ciidamo ah oo iskaashaday dadka dhaca fuula habraha kufsada kulli saasaa la yidhi gabar iyo wiil adayninina la yidhi maxaa wiilasha kufsada waa sheeka dilla soomaaliya ka socoto oo gabadha inaad eegtay oo sharaf tale ma aragto yaa oo villa soomaaliya dhex fadhida oo marwadayda madaxweynihiisa iyo madaxweynaha xasan cali kayre sheeke isla qabaan waaye iyo shanta taliye nimanka dhegta waxugu sheega marka waxaan leeyahay ceelasha dadka degano sheekada hadda waa qabiil dad aasan oo aargudsasho raadsanaya waa waqtigii hawiya ka kici lahaa dhulka barke ciddaan murursada iyo ciddaan xawaadle hawiyaha ayakaa iska saaray marka hadday u maleeyeen hawiyaha inteeda kale inay wax ka qaadahayaan waa laysku fadhiyaa waana laysku joogaa laakiin hadda kabacdi waxa muqdisho dhexdeeda ka dhaco falanfalkaa oo dhan ayakaa wada waa mareexaan waa murursade waa xawaadle waana waqtigii fara kulu layskaga qaban lahaa dadka adinkay ini quseysaa laakiin anigu waxaan ku hubaa oo xilligaas isoo kiciyay anoo sarirta jifa oo la yidhi ka kac ya oo la cabsanahayaba in afka lagu sheego waa saddexdaas qabiil xawaadle murursade mareexaan dadkii ay kufsanayaan habrihii ay kufsanayaan wiilashii ay kufsanooyaan dadkii ay baabi'inayaan dhaqaalahoodii ayna dhacooyaan marka waa wax cad ceelashana sheekadu waa ku socotaa 17-kana waa meeshii maxay ed bahalkii ii sheeg kaleetana waa ku socotaa xaafadaha laga barakaco lagu sheegahayana waa ayaka wax kale oo military oo ciidan karaa ma jiraan waa niman military oo saddexdaas qabiil u dhashay waxa dadka kufsanahaya waxa dadka dhacahaya waa ayaka waxaa xamar billaqaynahaya marka waxaan ka rabaa ninka la leeyahay siciddine iyo ninka la leeyahay xasan sheekh madaxweyneheenni hore iyo sheekh shariifba sheekadu intaas ma ahan waa dad loo aas-aasay oo loo tababaray inay dadka baabi'iyaan ay sii jeediyaan badda iyo beel iyo ma aragta wax kale iyo muqdisho iyo hala ayaka hala weeraro iyo ayaka ma aragta mudaharaad ha loo sameeyo waxaa la yidhi sheekada orgiga waa ka weyn tahay dibiga ka weyn ma eed mise orgiga ka weyn sheekooyinkii hadda waxaa bilowday ii sheeg badda aanan dhihin ii sheeg batroolka gaaladii batroolka qodi lahayd waa joogtaa injineeradii jobitriyadii dadkii la keenaayo dadkii wax baaraayo investigation ka sameynaayo kulli waa wada joogaan wayna socotaa arrintu adinkuna waxba kama ogidin arrintu jaa waa bilaabatay maalintii la dhahayo xasan sheekh iyo hala weeraro ay arrintu bilaabatay wayna socotaa xasan cali kayrena wuu baxay halkaasuu aaday ma fahante maxamed cabdullaahi farmaajo waa cabsaday barkii xisaabo xilmalaa ku socota ra-iisul wasaaraha aaday inkastoon ka xunnahay maraykanku inay annaka nin baasaboor norweja wata ay nooga dhigeen ay noo aqbalaan ra-iisul wasaare nooga dhigaan annakoo soomaaliya waa horta guuldarro noo soo hoyatay
لكن إن دمبو باسبور أجنبي وطا أو يوروبيانا أما أمريكانا ستينا أما كنديسا أما أستراليانا أما أفريكانا صوماليا بقنا كمان قناية تقدمنا كمان قناية وإن شعب كصوماليات وقت جي أوكي لها يا لجاري وإنا كعام تاسن تاسن وجب حياة ودن كان مركي دي جدا دنا يدك يشوي ورنت حالة ودن كو إكتر سنتا يور مريسكي سر بق يين هور مريان دان يرادا دك عسا حق ولا ودن كإن مدحوني رجل وزارة النقدان نون لمن صدن سنة بنان كو كنا لا وصور راح يسنا يبص برا أجنبي وطا أو إن العك تبعان ويمت كس العك تو جنما بركي هذا وأوينا يدك كانوا بنجيا دي ودن ولا قارجي وحن إن لا يهاي حساب تا انت لا شيغا ما اه بقولات كذا ما قنا لي بقولات كذا ما قنا وانا لو سو ديبه يا قير هاد سو مريك ما جرو وحيالا محمد عبد الله فرماج لو هيستو لو سو يدين هايو كومبليدا يا لحقو دحايو توتال انا ولا كينايا تاس تاس انا يدن اوغا بخاي فيغنادا اس الاليا دك اين كفسنايا وا دكاس او عيدما اه او قبيله لا سوعي وحي يسو هرتي يوغاندا يوغاندا سوماليا سادو اوبتين ديباتو وين باك تاغن dhibaatada weyn oo ka taaganna waxay tahay waa dhibaato uu ka dambeeyo maxamed abdullahi farmaajo iyo qeyre ardadii joogtay passport oo ka rabeen shahaadooyinka iyo waxa in la waxeeyo lacago waxa la yiri waa inaad lacag ka tacabtaana la yiri soomaalida haddaadan sida marada lama joojinayo aada ma joojinay dhahan qeyre iyo bahalkii lacag kama tabcayaan lacagtaasna ayaga loo qabanayaa loo tabcuyo hadda safaaradda iyo lacag soo dejiyeen si soomaalida loo baabiiyo dadkii waxa loo kala saaray qabiil hadda ku sheega marrexaan ma tahay xagga mar ma jeerteen haddaa tahay inkee ma gelaysid meesha marrexaan ma tahay xagga hoke gal waxaan $100 dhammeena laga qaadayaa murusada ma tahay waxaan $100 dhammeen bal dadow waa 4 sano dadkan qabiilka hadda saan ugu dhaqmay 4 sano soo socota iyo kuwa ku waafaqsan oo ka yeelay صح سيف على يلين مرسل الدلال مريح الدلال حوار الدلال بهاي أفر سنة وضع محمد عبد الله فرماجة يا حقا أدينك أتقدم بين دون تان سدح دينان قبيلة الله يا سمالي وبدنا إنك كو يتون قبيل باب وحي بدك أنجل مدو كلية سدح دينان قصي وح وعيد مدو إنه دك بعد إيان وسفارة دنيك أد جي ستين يوغاندا إلمي أردادا كلا ساري هدادا مريحان إهين أما مرسادا آدان إهين أما حوادلا آدان إهين إنا وحبا لغو غبنين أو هنت تاغن نباتا دا أي مريسا يوغاندا سفارة دا سوماليا دو كتالا داد كسيدا لو بهدلي وروحان كولايا حالا دا دا سفارة دا الباب كيدي جيفة بنان كالغولايا يوغاندا مركا ملحوين أساق يو يهي ما إلو صومالي دا سلعيا ما إلو عرب كودا دا القضا دا مبتين تا كتال أو قصو جرتا توغا نمو معنا عبد الله فرماجو دولة دا دوا فشلن تاهي ولا اللو ولا المعن دولة دا دوا فشلن تاهي دكي باد قبيل قبيل أو كالسارتي صومالي و قبيل كسو تكتاد مانتا قبيل كو أبورتي مركا دولة دا دو ويكاشفن تاهي ولا اللو haddaadan arrin deg dega aadan wax ka qabanin dhibaatada ka taagin oo qabiilooyinka loo kala saaray ya inay safaaraddu leedahay marreexaan iyo inuu leeyahay murursade iyo xawaadle haddaa la soo ogaanahaya waa wixii ka yimaaday ugandana masuulkeeda adigu ku garahaya adaa yiri kullina waad ku amarsiisa ilaa amerika iyo meel kale saddexdaas qabiil mee qabiil kariya wax loo qaban soomaaliyeed adaad iska la saaro marka ina adigu aan leedahay iyo in safaaraddu magac soomaaliyeed oo ciidda soomaaliya laga leeyahay waa ogaanaynaa iyadana don't worry laakiin waxaan leeyahay in sare jooga laga kacaa uganda ninka inta xafiiska ku jabisaan soomaalidiina degan soo qabtay geed ku xirxira waa taqaanaa uganda ambaasador qofka uu yahay iyo safiir qofka uu yahay ciidda ku jiidaa in leeyahay maxamed abdullahi farmaajo amarkaasu ka soo baxay wuxuu yiri ninkaan ka dhalan saddexdaas qabiil yaan waxba la siinin marka yaanan been annagu isku sheegin hadda ninkaan saddexdaas qabiil ka dhalan yaanan loo qaban waxba aan la yiri taas taasaan uga baxa waxay isu hartay sheekada geelmudug anoo halkan ka salaamahay reer geelmudugu kulligood malaa'igtu hayni soo booqata saa u dhantiina daa reer geelmudugtiin adduunyada meel kastaad ku nooshihiin ilaahayna galmudugu ha xaafido laakiin waxa galmudugu ka socdaa nii sheegaya qof weynaan aha inta halkaas ka soo fadhiista maqaaq leeya moogtaa waqtigeygay timkeyga lacagaa ku socdaane
marka waxaan inii sheegayaa in aan tan waxaan reegalmudu ka codsanayaa reegalmudu dadka dega aanu dhihi maayo habargidir galmudu qabiilooyinka galmudug degaan u sheegahayaa qabiilooyinka galmudug dega waxaan u sheegayaa olaolaha ka socda galmudug olaolaha ka socda galmudugna waxa waaye dowladdan maafiyada maaragtay oo maxamed cabdulaahi farmaajo uu madaxweynaan u ahay uu yiri oo kitaab jaamacalqur-aana gacanta loo saaray wuxuu keenay inaynan hergelin danta uu asagu leeyahay hadduunan ka gaarin galmudug ma degayso horta waa mid midda labaadna waxay tahay oo galmudug ninkaan aan aniga adinka inii sheegahaya haddaad ree galmudug tihiin waa 11 qabiiloo galmudug dega xildhibaankiina wasiirkiina sinatarkiina galmudug hadduuna waxba inii qabanaynin bannaanka la iska dhigo sanadkanba ninkaanan waxaynii qaban haddaad ree galmudug tihiin saa u dhan tihiin qabiil kasta oo aad ka tirsan tihiin walaa sinatar walaa xildhibaan walaa wasiir walaa baqbaqla hoose hadownan galmudug wax u qabanaynin 11 faamili oo dega bannaanka waa inaa iska dhigtaan waa afminshaariyaasha qaarkood kulligood ma ahan qaarkood caada qaadatayaasha oo lagu shubto oo u naageeya oo guryaha turkiya ka soo gata oo faylaha gooyay reer galmudug haddaa runta inii sheegaa ragga aad dooran doontaan fara kulul iskaga qabta odawaana saarta barke odawaan nin wixii la rabo laga samaysan kara ma aan inuu adinka waxini taramahe waxba inii kama baahno odawaan may fahamtay shilinkiisana sadaqada allaha u saara wuu la baxaay awlaaddiisana allaha ugu xaafiday faamilgiisa marka waxaan inii leeyahay dadka galmudug ka soo jeedo wada caadaqaadatada oo muqdisho joogo ku tunta lacagtay madaxiinna ku cunaan oo qaar xildhibaan ku yihiin oo qaar wasiirra ku yihiin oo qaar sinitarra ku yihiin qabiil kasta aad tihiin waa inaa bannaanka iska dhigtaan ee ogaataa galmudug danta ayadu ay leedahay laakiin dowladda danta ay leedahay inayna fulin laakiin danta galmudug aad ka rabtaan inaad fujistaan waad la shaqaynaysaan danihiinna dowladda anigu mayni dhahayo dowladda hala shaqayninina laakiin dantiinaa ka horeysa dowladdu waa ilaalo saas kor inay ka fiirinaysa laakiin dowlad inay qasaysa oo caadaqaatayaal lacag siinaysa oo qolooyinkii dego isdhalay isku diraysa oo afka isku gelinaysa dowladda maxamed cabdulaahi farmaajo waa waxa dhibaatada maanta xamar ka socda oo ciidamadan arkay oo dowladda ka tirsan oo murursado ah oo xawaadlo ah oo mareexaan ah ee dadka u baabi'inayaan marka mareexaan markii hore aan u sheegay mowqifkan haddaad la qabtaan maxamed cabdulaahi farmaajo soomaalida in la baabi'iyo ninkan waa inaad iska qabataan oo meel iska saartaan waxaad maqli jiri ama igu tir ama iga tar ama iga tir igu tir ama iga tir marka waxaa lagaa rabaa ama inaad isku tirtaan oo waxaad la qabtaan ay tahay iyo inaad iska tirtaan oo ninkaanu aargudsasho aan la aqoonin meeluu ka socdo ila maxamed saad barre uma aargudooye maxamed saad barre nunsuna waxma ku samaynine ya dictatoro u ah ninkaas waa wada ogeyn annaka dhane nafta hadday kaasoo baxdaan ku leeyahay tiirkuu ku geynaye marka naxariista janna allah siiyo ilaahayga casaa wajalla isaga la xisaabtamaaya laakiin riwaqooyin mar horey dideen sababta loo didayna waxaa la yidhi wiilku waa adeerkiisaa la yidhi kayre in iyo waxay yimid in adeertiiso ayakuna ciil qaba naagta maxamed cabdulaahi farmaajo waxay ciil u qabaan maaqaan xawaadlo ka daran ay yimid marka waa la iska kiin qabanhayaa aab baa la iskaga kiin qabanhayaa sheekada batroolkana ha loo kaco gaaladii waa joogaan jaa waa la bilaabay jaa waa la istaaray batroolkii oo jijiirtaan waxaa la isku sii jeediyay in galmudug aad ku sii jeedsataan xasan shiikaa lasoo qabto ceelasha kanaa la yeel waa run waxaa ka socda ceelasha waa la wada ogyahay iyo wixii xagga ka socda iyo barakaca laakiin fara kulul baa mar dhow layskaga qabanayaa al-shabaab ma ahan waa niman qabiilo isku kaashato ciidamada ka mid a oo laga soo soocay oo lasoo soocay waaye mareexaan xawaadle murursade oo ciidamada ku jiray oo lasoo soocay oo layidhi dadka xooga bililaqaysta ee barakiciya taas halkaasaan uga baxay tii ugandhana waa inii sheegay tii baddana waa inii sheegay galmudugey is-xoray marka hal kelmidaan rabaa inaan ku daro macalin maxamuud iyo shiikh shaajir aniga hadda markaa la isoo jafaaliyay 11 saac waa barkiyey ihad 5 o'clock in the morning ya waa waqtigii salaada subax la tukanaaye waxaan kuu sheegayaa ninka farmaajo la leeyahay ab buu inii isticmaalay haddana waa kuu sheegayaa ku ilow ma joogtaan
فرماجي شيكا وحو قاري معلي محمود جيم كإلمها تي في لوجل يو لوجو عيار سي إلمها يركا أوجو تا كل وارتى جيم كإلمو كعياران إن أوصلنا والجماعة أو كنكتو أو دنتي سجل مدق مركو كوايو أو له الشيء أذنك أذنكنا أدي دان ميا وحك استوى أتك كنتين نكتيف نكتيف فرماج الرح هذه سواي مرك أذا روح إن لاي هاي أذي إيش شاجر وحيالها أو إن كسر ما يسنا هايو أرد مع المحمود والنوي شق شاجر الوانين إسكت أحد هذا من يرمان وذات واي لك وانين إسكت أحد هذا نكش مع المحمود كعياري فرما جهن وجينو جرنا ومع مع المحمود كعياري والله يا أبوي مرك مع المحمود قال مدق واحد تسكرتا أذي فرما جي غير إنه اللاعيس أين 1% هل تانو وشيريا دقالها قل مدكو جري اينا كهلي كرين اينا كسام يسكرين شاقوين كين إلا بلابن بوشيه غايا هادا مركا وإنا بكيرفول أهاتان وإنا دي إسئلة لسان مع المحمود وأذوانا هلا صوصارو نينكا وحي نتراي أو ياسمان آنان أهين أو عادة قاطة آنان أهين أذر وإنا دي إسكا قباطان هادا ري قل مدك تيين نينكا قل مدك شعبك يعررتي هوانك وحوقة بنا يوضياشا كاسا ديقة أو ديقسي لكن فرماجة لا شقينا هي يناك فرماجة لا شقينا سو عاد قادتها ورجل مدوجة هذا الفرق كل إسكا جقبتها حد ما نظرنا يينا كصابحين سنة ترضنا يينا كصابحين أنا جو كل يبغى حبوا ملاين هيا سنة كمان تي لحد قبيلة وكلوات تشذين لكن شن تها برقدر وحن إن لا يا سنة ترضى يحل ما نظر عاد قاتوين كأو ماشي كجرا يا وإن أتقبتانا إن لا يا وإن أتقبتانا إن لا سيبا نك سبريل اللي وزير كأرمه جدها مردونا واد أكيسان هلب أي علق لا تور عمل هذون صوت تور محمد عبد الله فرماجو أو ندي واحد الله عليه وحي جلمود كل حي واحد الله عليه وحي وراق صباحي أساك الدم بي ولا استعماله مركزه هه مرحبين وان أجه هنا الدولة تعيش هاي صبرية لكن دولة دادو أرديس أبوه وآوي آوي دولة دادو أرديس وريا نن دا عدا وريا صبري الله شقيستان نن دا عدا أو إلهي يقانا أو دكي سوح ترى يعيدي سوء دارتي أنا وحن لايا كان كتاب كبا إن شاء الله واشيدان لكن وقت يسوء غارة محمد عبد الله فرماجو هورتا نن سحر ريال كان سادة ماشا يودا دو دا توقع إلهي نمي يقان رسول كان نمي يقان بركي سببتا أنكم مربها دو سحر يفال كسعدو إلهي إي كتاب كيسو جبي محمد عبد الله فرماجو تير ربي يكسو جيس هذه حسا على الغير إذا تبضنا نوقع يا علماء بدنو رالك فال فال يسحر إنا دكو ودد أو شعب كسومالي أدكو بابيس لكن أقول بقول كي وبقول سومالي ومسلم دكو نمركي دد مسلم وحلاليين سحر مغبط لكن أدوك وصور نقنا يوكو مجحابين ونبراليس انت دنبكار نقن وأركي دنطاية مركا واحد إن لا يرجل مدوجي هلا يصير عليه ولا جيدة فرماج ولا وح كلام ماله بترول كني من كي واجي وكان قال هذا عدم كها ولا يميت وانا لا بلابي وانا لا استاري جا وحل آدي لين عص يكون يحبت مركا يو حل آدي محل ده إيشك إن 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 براوي والله صار صعد رجل مدوج ولو أتريتي ولو حينو يا مركا واقع صاحبت سومالي كل قصة صعدان هذي إيمانه يا مردو ساسا إن لا وانا إن الشيء وحيال بدنو إن اللي كقرنا عينا بنان كأنا كين دون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سفارة يوغاندا نفرق كل هالوقف تسومالي السلام عليكم.